xisbiyada Soomaalila ayaa kulan magaalada Hargeysa ay ku yeesheen waxa ka soo baxday in ay ku kala aragtiy duwan yihiin sida laga yeelayo doorashada lagu wado bisha March ee sanadkan inay ka dhacdo Soomaalila oo lagu soo doorto madaxweynaha arintaasi faahfaahinteeda waxa Hargeysa looga soo diray wariyaha iyaga magaalada Hargeysa Faisal Fiifa ayadoo maalmeey laga soo gudbiyay si weyn shacab weynaha reer Soomaaliland uga wada dhur sugeen in go'aan mideysan ka soo baxo ganka asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland kaasi oo ku aadan in doorashooyinku xilligoodi ku qarsoomi karaan 28ka bisha March ee sanadkan 2017ka in muddo kordhin la sameeyo oo la eegayo xaaladda abaareed ee dadka dunida saameynta ku keentay bulshada Soomaaliland ay waxa komishanka doorashooyinku dhankooda gooni u saareen hoggaanka asxaabta siyaasadda iyagoona hoosta ugu xariiqay inay ku aamideysan dhankooda ka soo gaaraan in doorashooyinka dib loo dhigo in xilligooda lagu qabto balse suuragal ma noqon in kulamo isdaba joog ah oo maalintii shalayeed ka bilaabmay hoteelka ambassador ee duuleedka konfureed ee magaalada Hargeysa saacada ka horna ku soo dhamaaday gudaha Hargeysa laga soo saaro go'aamo mideysan oo ku aadan in hoggaanka asxaabta siyaasaddu isla gartaan in doorashooyinka xilligoodii lagu eekeysiyo iyo in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda si shacabiga reer Soomaaliland uga soo kabtaan xaaladda abaareed ee la daala dhacayaan warbaahinta ayaa dibadda ka ahayd kulamadaasi markii ay soo idlaadeenna waxay wada jir hoggaanka asxaabta siyaasaddu u faafayeen qodobada isla soo qaadeen iyo waxa mowqif ahaan ay kala taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha xisbiga xaakimka talada haya kulmiye ayaa barbilow goobta ka hadlay isagoona xusay in mowqif ahaan xisbigoodu aaminsan yahay in sharciyan shaqadooda loo daayo komishanka doorashooyinka isla markaana laga wada dhur sugo inay doorashada ku qaban karaan iyo inaanay ku qaban karin markaana xal laga gaadho xisbiyada dadweynaha dhammaanteen inaan u guntano oo inaan maanta waxba kala harin oo loo midoobo oo fadhiga loo kacaa abaaraha oo dadka loo gargaaro waa ka midaysan waxaan filayaa qof wal oo Soomaaliland oo dambe leeyahay inuu taa lagala midaysan yahay taas waa inoo ballan dhammaanteen waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda inay hawsha talooyinka ay qaaday uu la sii xoojiso doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaarid baa in loo gurmado abaaraha mucaaridku waa nagu dhaliileen xaqna way u leeyihiin inay nagu sii dhaliileen ay ka kacay oo nagu waabiyaan xaq bay u leeyihiin oo laga qaadanay doorashada laba raayi ayaan maanta isu keenay anagu haddaan xukuumadda xaakimkiinahay waxaan istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada waqtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka komishanka qaranka iyagaana xaaladda qiimeyntooda iyagaana ku dhawaaqi kara sida hal yeero kaasaan u hoggaansamnaa haddaan xisbi xaakimka iyo xukuumadda markaa xilka aan u dayno dhiman kara komishanka wixii raayara iyaga lagu kordhiyo qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan waanan ku ixtiraamaynaa waana dow xisbiyada mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadaniyo sidoo kale injineer faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid oo mowqif ahaan dhankooda isku dhowaa ayaa tilmaamay in xaaladda xilligan dalka ka jirta ee abaareed aanay saamixi karin in doorashooyin ay ka qarsoomaan mowqif ahaana xisbiyadoodu ay aaminsan yihiin taa kala rayi baan noqonay xisbal xaakimka taa macnaheedu maha waanu kala tagnay macnaheedu way maanta kala rayi baanu nahay laakiin berito isku rayi waan noqon karaa waxaa kaloo kulliba wadahadallada iyadu way noo sii socon doonaan haddii ilaahay ka dhigo talabaad komishanku waxay noo soo bandhigeen maalintii dhaweysay sabtidii warbixintii qiimeynta ee xaaladda guud ee dalka waxay sheegeen 174 dalka abaar ka jirto waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood ay intii badnayd ay ka maqan yihiin gaar ahaan gobollada bari in 77 in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso 11 cisho kadib gobolladii galbeedkeena lahaa dadku waa u qaxeen ayaa abaartii ka qaylinayo bilaabay in abaartii ka bilaabatay marka iyadu xaaladda lagu jiro waxaanu qabnaa in talo qaran u baahan tahay waana maanta u baahanayn inaynu ku dhegno in kaararkan la qeybiyo 21 maalaj doorashadan la qabto 18 maalj ka baxno electioniska iyo kursi doonka badbaadada dadkeena ka fekernaa wey xalay waxaa la sii sheegayay reer intuu ka guuray sanaag badermeyne degay badermeyne oo habeen iyo laba maamood gaarigu sii siday
ورميشة مجيد بلا حدا لو كيبو بيري مجران يلي دتشي تتكاس غورتي لو كدو سو نوقدا حدو رحمادي مادو دمير كيو كدو اي كوسو غورن هاوي كتغين اور كيو كغورن واخ الله واخو سو رار حدو تن حدا ما جيرتو كوني 600 دولار وا لا قاداي دارنتين هدا انتين مو صح ابتاين لا داد ورع دلوك داد ورع ما حل بين صار مسلو بين صار انا واخو لين هاي يان لو هبرنين انترناشونال كوميونيتي الهي با ديق بحياء سومالنا وحنا كسو صارين فرم زيرو بان كبلوني ديق بحياء شاكو شيء سندين ugu jiraan ما بينو يشينين سومالنا ما بين سنتين ما انتنا واخا وي وما باهنين انغا الهي ما باهنين انغا اسكو اسكو غما سارنا الاشكا اي دور شيء الهي سبحانه وتعالى كاي هلي دونو موسى بيحي عبدي ايا دانكا كالاور في ديانا دو وحكا ويديان سببتا كاليفيسا ان حالد ادك دلكا او كوچرا دانكيسا او قادن لا يهيكو آنكو ادن سيدوغانكا كالاي ديكيسا اي امسين ان دورشاد الله حكيو ازا مركانا لقالوه قرمت كدك دقا يددكا لو كوچرو تاكولين تيدا وحانو حسي انو يساقو امسين يهي ان لك تاكولا يددكا ازا مركانا لو قرمدو ابارتانا لقا قيب غلسيدي ددكا سيلوغا سمتا بحين لا goobta lagu sii jaysan karo iyadoo komishanka doorashooyinka oo cadeeyeen in mowqifka hoggaanka xisbiyadu isla qaataan dhankooda ayaguna ansixin doonaan qolo aan labada bilood u dambeeyay diyaaradda iyo hore Yurub ka degin baan ugu calaanaysan looma gurmanay abaarti anagu dadka waan xajoognay tacalada dalcana waa wada anaga aan walba ugu xogaarsan waan ku raacsanahay inoo abaarta wax walba uga horumarino hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee hawlaha badan hay'adaha kale waxaan u baahanahay wax raayil hay'adda in la mariyo komishanka in komishanka laga guuro ma haday anagu taasina taagan manajirto meel xiligan looga sii gudbi karo marka la eego mowqifan halka ay taagan yihiin hoggaanka asxaabta siyaasadda balse waxay tan ifafaalo horle u muujin kartaa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland isbeddel weyn ku iman karo haddii doorashooyinku xiligoodii ku qarsamaan iyo haddii dib u dhac lagu sameeyo isla markaana muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda hoggaamiye madaxweyne Silanyo oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa